waxaan laba hadal ka leeyahay, laba eray ka leeyahay hawlgallada socda, oo aan doonayno inaan ammaanka ku sugno ee dalka. Waa ognahay dalku dagaal ayuu ku jiray muddo dheer. Hadda waxaan ku soconnaa 11 sano. Dowladihii iga horreeyey iyaga naftigooda dadaal badan ayay soo galeen si ay amniga u sugi lahaayeen. Annagana waxaana laga rabaa cidda naga dambaysa inaysan amni ka hadlin oo ay ka hadasho horumar iyo howlo kale ka hadasho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrimaha amniga aan soo afjarno oo cadowga ee manaxayaasha ah oo aanan innaba ha yaraatee arxaan iyo naxariis u haynin shacabka Soomaaliyeed. Qofka hadduu dowlad u shaqeeyey, hadduu u shaqeynba, isku si isugu daya inay u laayaan, dhiiggooda xalaalaystaan, inaan ka hortagno oo dhibkooda aan soo wada afjarno kulligeen. Hawlgallada socda hadda runtii waxay lahaan karaan ciriiri iyo dhib, maxaa yeelay dagaalkaaba ahba. Dagaalku wuxuu wataa dhibaato, wuxuu wataa dhaawac fara badan, wuxuu wataa dhiig badan ayuu wataa, wuxuu wataa dhaqaale xumo, duruufo adag ayuu wataa. Taasna waxay muujinaysaa Soomaalidu inay yihiin dad resilient ah, dad aad iyo aad u adag oo marnaba aan quusan, marna aan isdhiibin. Waa calaamadaha shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano oo ay caalamka runtii ku ammaanaan. 11 sano iyo 11 sano dagaal ma socdo. Dagaalku muddo yar yuu socdaa, maxaa yeelay dagaalku wuxuu wataa, saan sheegay, dadku waa kala dilaa, dadku waa qalbi jabiyaa, dhaqaaluhu kala dagaalaa, cid alle cid u imaan lahayd oo wax ku darsan lahayd yuu ka celiyaa. Haddee waxa weeye dal aanan amni lahayn ama nabad aanan ahayn, cid ku soo dhiiranaysa ma jirayso, cid dhaqaale gashanaysa ma jirayso. Amnigu waa aasaas nolosha bini'aadamka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini'aadamka waa nabadda weyn. Marka inaan ka wada shaqeyno, nabadduna ma aha wax shaqsi uu leeyahay, wax dowlad keliya leedahay, wax madaxweynuhu leeyahay ma aha. Amnigu waa wax ummadoo dhan ay wada leeyihiin, ay wada wadaagaan. Qof walba doorkuu rabo ha ku lahaado, hadduu yahay qof dukaan iibsada, hadduu yahay qof ardaya, hadduu yahay qof macalina, hadduu yahay qof guryaha dhisa, waa loo wada siman yahay. Waxaa loo baahan yahay marka cidda shaqada gaarka ku leh oo ciidamada ah in lagu taageero, gacan lagu siiyo, hadday noqoto niyad loogu dhiso, hadday noqoto dhaqaale in loo siiyo, hadday noqoto information iyo macluumaad la siiyo meesha uu cadowgu joogo, inaan la garab istaagno ciidamada qalabka sida si hawshooda ay ugu fududaato. Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bale yay ka qabteen cadowga, maxaan ku dhahaa argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay kasoo gudubsadaan waxyaabaha qarxa, inay magaalada Muqdisho keenaan, ay ku laayeen dad aad u fara badan, hanti badanna ay ku burburiyaan. Macnaheedu waxay tahay annagoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay noo arkaan cadow. Waa ognahay in dibadaha dad Soomaali aan jeclayn oo shisheeya inay wax siiyaan, laakiin in laisweydiiyo qofka shacabka inuu maxaan ku dhahaa macluumaad ka keeno cidda kale oo aanan anagu garanayn oo shacabkeena ka midka ah oo dhaqaalaha ku bixisa, wax yarkaan isku hayno waxba ma aha. Cadowgaasi dowlad uma socdo, maxaa yeelay dowladii iga horreeyey saas ula dagaalayay. Haddii aan fursad siinana dowladaha naga dambeeyana wuu la dagaalay, wuxuu la dagaalsan yahay xasilooni iyo nabad dalkan ka dhalata, wuxuu la dagaalsan yahay maxaan ku raadaa dowlad yuu la dagaalsan yahay, wuxuu la dagaalsan yahay in Soomaali ay qaran tahay. Maxay xamar u qarxinayaan? Xamar maxay u qarxinayaan? Xamar waxay u qarxinayaan in la yidhaahdo meeshaasi dowlad kama jirto. Marka inaan u wada midowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culimo iyo hadduu yahay urur bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo deynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida, oo aan ognahay duruufaha adag ay haystaan. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen nooga laayeenna dagaal noogama laayn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen iyo inta maxaan ku rahaadaa siyaasiyiin ay laayeen,
xildhibaanay laayeen inta ay laayeen maxaan ku raahdaa caruur iyo ciroolaba dagaal noogama layn lahayn xaqiiqo weyn maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiban waana laga eriyey aagagii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday howlaha amnigu waa wadareed waxaa jiri kara dad inay nagu fakri duwan yihiin laakiin waa nabadgelyadu qof gaara ma laha qof gaarana nabadgelyadu uma adeegto waxa weeye waa inaan u mahadcelinno waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaaladii ay ku jiraan shacabka soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan qof walba oo soomaali ah inuu garab siiyo maxaa yeelay cadowgan cadow na wada haysta weeye oo dhibna ugu haya haddaynan si wadajir ahna aynan uga wada hortegin waxa weeye dagaalku waa iska sii socon dagaalka sii socdana waxaa ka dhalanaya dadku inay sii qalbi jabaan maalin maalinta ka dambaysa adduunka uu nooga sii fogaado adduunka aan maxaan ku raahdaa aan ka harno iyo colaado kaloo iska yimaada oo ku hoos jira taas marka waa mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa insha allah inaan aan ciidamadeena qalabka sida aan kulugeyn aan isu taageyno sidaan garab usiin lahayn gacanna usiin lahayn wax walba u baahan yihiinna biyo iyo caano iyo wax walbana aan ugu geyn lahayn aagagga ay joogaan wasalaam.